deegaanka buufo bacaad waxa uu 5 kiiloomitir u jiraa magaalada markaya xarunta gobolka shabeellaha hoose, waxaana gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka buufo bacaad ayaa mas-uuliyiinta gobolka kusoo dhaweeyey deegaanka. Gudoomiyaha degmada marka cabdullaahi waafu ayaa shacabka deegaanka buufo bacaad waxa uu ku amaanay sida ay iskaga kor qaadeen cadowga argagixisada ee al-shabaab. waxaad ku sugan tahay tuulada buufo bacaad, waxaa jooga shacab dowlad jacaylka ay ka badatay, wanaagiisa aad u jeedid, hortaagan habeen iyo maalin cadowga dowladda Soomaaliyeed ee cid kasta ku haasta meesha uu ku sugan yahay, ayagina waxay ka mid yihiin qaybahaas ee shacab ee macnaha cadowga as hortaagan yahay. mudan guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow tuulada buufo bacaad. Guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in maamulka gobolka shabeellaha hoose uu deegaanka buufo ka hirgelin doono leerarka ku shaqeeya cadceedda, sidoo kalena ay dib u dhis ku sameyn doonaan xarumaha waxbarasho iyo caafimaad ee deegaanka buufo bacaad. Arma annaga halkan u imaanay inaan garab idin siino xaaladda halkan ka jirta inaan ogaano. Markii hore aan halkan imaanaynay degmada marka maamul ma lahayn, laakiin hadda waxaa idin jooga guddoomiye yaqaano dhulkan oo idil xaaladda aad ku nooshihiin. Aan rabno inuu wax ka qabto, waxna ka ogaado, annagana aan garab siino. deegaan ahaan iyo bulsho ahaan waan idin hambalyaynaynaa sida aad noo soo dhaweyseen. waan idinkaga mahadcelinaynaa, waan idin ballan qaadaynaa insha allahu tacaala ka maamul gobol ahaan iyo maamulka degmadaba annagoo garab siinayna mar walbaba bulshada inuu u adeega garab ku siin doono halkan in laga dhisi doono isbitaal, nalal cadceedda ku shaqeeyana deegaankan lasoo gelin doono marka marka lasoo maro insha allah. arrintaas waxay bilow u noqon doontaa deegaanka buufo inuu maaragtay uu helo bilic ka wanaagsan tan hadda uu haysto, habeen iyo maalin ay isku mid u noqoto oo runtii nalalkan cadceedda ku shaqeeya gobolka si guud ahaana wax weyn bay ka tareen. dhinaca ganacsiga, dhinaca amniga, dhinaca bulshada meel walba ayaa looga faa'iidaystay. maxamed jub ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa xalay tegay goobihii shalay ay ka dhaceen qaraxyada magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale ciidamada amniga ee xalay baaritaano ay ka sameeyeen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa xalay waxa uu kormeer ku tegay goobihii shalay gelinkii dambe qaraxyada labada ahaa ay ka dhaceen. Xasan Cali Khayr ayaa kormeerkiisa waxa uu ku hormaray isguska siidka kaa oo ka dhacay labadii qarax ee shalaykiisii ugu horreeyey kaa oo ka dhashay khasaaraha ugu badan labadaasi qaraxay geysteen, waxaana sidoo kale uu ku xujiyey kontaroolka kiilomitir 4 ay ciidamada ku hubiyaan gaadiidka aada garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde. kormeerka uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr ayaa waxa ku welinayay habeenkii xalay ahaa saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. sidoo kale Xasan Cali Khayr ayaa waxa uu la kulmay booqashadiisa kadib taliyaasha kontaroolada ay labadaasi qaraxay ka dhaceen gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd. wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayr uu kulamadii uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa labadaasi kontarool ee siidka iyo kiilomitir Interfor uu wax ka weydiiyey sida ugu suurta gashay xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee naftooda halgayaasha ahaa sidii ku soo gaarin barahaasi kontrool. dhinaca kale ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. baaritaanada ay ka sameeyeen labadaasi degmo ciidamada booliska xaafadaha ka tirsan waxay ku soo qabteen dhalinyaro fara badan, inkastoo qaar ka mid ah durbadiiba daayeen halka kuwa ay ka shakiyeen geeyeen labadaasi saldhig ee labada degmo. maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay sare u qaadeen baaritaanada ay ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana sida oo ay tahayna Shabaabna ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha caasimada Muqdisho. kooxda macawisle ayaa sheegtay in sargaal ajnabi ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. wararka ka imaanaya deegaanka Halgan oo hoostaga degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan ayaa saaka waxa ay soo sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda la magacbaxday macawisleeda ee ka dagaalanta deegaanada maamulka Hirshabeelle, laakiin dagaalkan waxa uu si qaasa kaga dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
maleeshiyaadka macawisleeda ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dagaalamayaasha al-shabaab oo fariisiin ku lahaa deegaanka halgan halkaasi oo dhowr jeer hore ay ku weereen al-shabaab kooxdan macawisleeda dagaalka intuu socdo waxaa la sheegay inuu ka dhashay qasaare isugu jira dhimashada dhaawac oo dhanka al-shabaab soo gaaray inkastoo macawisleeda oo la hadlay warbaahinta kulmiye ay sheegeen in aysan wax qasaare ka soo gaarin dagaalkaasi mid ka mid ah macawisleeda oo la hadlay idaacadda kulmiye ee muqdisho ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka halgan ee hoostaga degmada buulabarde ee gobolka hiiraan ay ku dileen sargaal ajnabi ah kana soo jeeda Kenya oo deegaanka halgan looga yaqaan Maxamed isla markaana ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab sidoo hadalka u dhigay deegaanka halgan wuxuu u jiraa dhanka bari wuxuu u waadan yahay 4 km magaalada macawisleeda al-shabaab ayaa isku dhacay marka isku dhacayna waxa dhacday ilaahay amarkiis kooxda macawisleeda ayaa weerarkana qaad marka nin oo xitaa waliba nin cadaan xitaa waa ku dhaawacmay magaalatay oo saraakiisha oo al-shabaab ugu waweyn gobolka Hiiraan laga yiraahdo misaajoon ninkii yatina ah inuu kayaad yahay waxa lagu dadka calaashada dadka deegaanka waa iswada yaqaaniin marka ninkaas ay xawaaxil ku hadlay jir magaalatay oo dadka xawaaxil oo reerel gir ayaa yiraahdo garasho afka subaxii uu qolaha la jiray marka ninkaasna waxa ninkaasna magaciisana dadka deegaanka wixii ku sheegi jiray laakiin ka soo magac u bedelay jiray maxamed magarad waxa qaaday maciidmada macawisleeda qaaday meesha waxa ayaga ku xoola qalinaya oo calaashaan nin amir ah yimid oo ninkaas irsooday yimid oo dhanka qoraxsaneed ee ka soo gudbay ayaa yimid aan ku dhahay deegaanka halgan oo dhanka qoyma garto meeshii ayaa naxdaas lagu xoolaha ee lagu qaada jiray macawisleeda magaratay wixii isku aruursanayeen in ay macawisleeda weerar ay ku qaadaan laakiin hadda xarakada ayaga weerar lagu soo kiriyay magarad marka walaalow maanta xiisada ka jir deegaanka halgan ee al-shabaab iyo kooxda macawisleeda ay ku dagaalameen waxaa haatan gacanta ku haya dagaalamayaasha al-shabaab oo hore fariisin halkaas ugu lahaayeen laakiin saraakiisha kooxda macawisleeda waxay sheegayaan in saaka qorshuhu yahay in halkaas ay gaaraan oo suuragal ay tahay inay dagaalamaan ciidamada Ethiopia ee qaybta ka howlgalka Amison iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle kulan dhaxmaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in uu fashil ku soo idlaaday kaas oo looga xajoonayay xal u helidda xiisadda ka taagan gobolkaasi wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay gudaha magaalada ay ku kulmeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare odayaasha dhaqanka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka wada hadleen inta uu socday kulankooda sidii xal loogu gaari lahaa xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan iyo dilkii taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo toddobaad ka hor lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taa oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mucu Xalane waxaana kulankii ay yeesheen labada dhinac uu ku soo dhamaaday mid fashil ah laguna kala tagay sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan dhanka kale wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka sheegaya in dib loo xiray wadooyinka magaaladaas dhaxmara oo maalmo ka hor dib loo furay kadib markii dibadbaxay rabshado wata ay ka dhaceen magaaladaas toddobaadkii hore ayaa dayaar culus waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaalkaas oo u dhaxeeyay ciidamada kala taabacsan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Haagir Yuusuf Dabageed iyo ciidamo booliis ah kuwaas oo taageersan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan dhawaana Maxamed Cabdi Waare oo u magacaabay xilka muddo toddobaad ah ayaa gudaha magaalada Beledweyne waxa ka taagnaa xiisad ka dhalatay xilka qaadista Waare uu ku sameeyay Dabageed Yuusuf Axmed Haagir Yuusuf Dabageed gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa xusid mudan inuu diidan yahay inuu xilka gudoomiyaha Hiiraan wareejiyo isaga oo sheegay in loo soo marin xilka qaadistiis mid sharciga waafaqsan Boqortooyada Saudiga ayaa ku eedeysay dawladda Iran weerarkii u dambeeyay ee lagu qaaday maraakiib shidaal oo maray gacanka Cumaan dhaxal sugaha Boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman ayaa sheegay mar uu wareysi siinay wargeyska Sharqul Awsad in wadankiisa uusan ka labalabeynin in mas-uuliyadda weerarkaas ay leedahay Iran Qamistii ayay ahayd markii la weeraray laba markab oo ku sugnaa gacanka Cumaan iyadoona weerarkaasi uu ku soo beegmay bil kadib markii la weeraray afar markab oo ku sugnaa biyaha Imaaraadka Carabta sidoo kale dawladda Mareykanka ayaa goor si horeysay weerarkaasi ku eedeysay Iran inkastoo Iran dhankeeda ay dafirtay in wax lug ay ku lahayd weerarkii ka dhacay gacanka Cumaan Maxamed bin Salman dhaxal sugaha Boqortooyada Saudiga ayaa sidoo kale sheegay in Iran ay ku fashilantay inay xushmeeyso ra'iisul wasaaraha Japan oo Tehran u joogay wadaxaajood xilligii weerarka dhacay ugu dambeyntiina
dibad baxayaasha Hong Kong ayaa waxa ay isku bedeleen kuwa laga soo horjeeda hoggaamiyaha jasiiradaasi. Dadka dhigaya mudaharaadada ismaamulka Hong Kong ayaa sheegay inay dibad baxyadooda sii wadi doonaan tan iyo inta ay xilka ka dhigayso hoggaamiyaha jasiiradaasi. Carrie Lam ayaa shalay sheegtay in la hakiyay sharci muran badan abuuray oo Hong Kong u ogolaanayay in dalweynaha Shiinaha ay u gudbiso dadka looga shakisan yahay in halkaas ay dembiyada ka galaan. Dibadbaxyada looga soo horjeedo sharcigan ayaa bilowday isbuuc ayaynu ka soo gudubnay iyadoona tan iyo waqtigaasi ay dhaceen isku dhacyo dhexmaray booliska iyo dibadbaxyaasha. Hong Kong oo gacanta gumaystay hore ee Ingiriiska in badan ku jirtay ayaa maamulka Shiinaha dib ugu soo laabatay sanadku markuu ahaa 1997, iyadoona dibadbaxyada halkaasi ka dhacay loo aqoonsaday kuwii ugu xoogganaa tan iyo waqtigaasi. Horjoogayaasha dibadbaxyada ayaa sheegaya in maanta oo xada uu dhici doono dibadbax kale oo xoogan, kaas oo lagu dalbanayo inay xilka kaga degto hoggaamiyaha Hong Kong Carrie Lam.